qoysaskan oo ka soo barakacay deegaano ay basra ka mid tahay oo dhaca xadka ay wadaagaan shabeelooyinka ayaa waxaa deeq baco ah oo ay gabaad uga dhigtaan roobabka deerta gaarsiiyey maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka deegaanka Garasbaaley, Guuleed Cabdi Xuseen, oo goobta ka hadlay ayaa ku baaqay in caawimaad degdeg ah lala soo gaaro dadkan ku soo barakacay deegaanka Garasbaaley. Oo 121 oo qoys ahaa, waxaan ku soo dhaweynay bacahaas inay roobka ka duwo iyo qoraxda ka galaan. Sidaas aad jirgeed saas waxaan ugu qabanay. Wixii samafalan ah inaad soo gaarsiisiin dadka, waxaan ku codsanaynaa hay'adaha iyo maamulka gobolka Banaadir inay dadkan soo garab istaagaan, ay u qabtaan masuuliyi iyo guryihii ka jinnadii raashinkii laga soo gaarsiiyey. Barakacayaasha deegaanka Garasbaaley soo gaaray, waxaan dib u dejin u suubinay dadkii Basro ka soo barakacay muddo 10 beri ah. Ayaan dhulka kor u haynay oo meel ku jireen, haddana dhulaa u helnay, dhulkii aan dejinay. Haddana waxaan u qabanaynaa shaqadii ahayd bixii roobkii ayaa ku imaaday, dhulkiina u dejinay. Bixii ayaan u qaybinaynaa waa 121 qoys. Hadda waxaan codsanaynaa marka maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha samafalka inay soo gaaraan dadkan, tawracaad degdeg u soo fidiyaan. Idin dadkan waa barakacayaal cusub, waxay ka soo barakaceen Basro. Dagaalada ayaa meesha ka dhaceen, muddo 10 habeen ay nala joogaan. Markaan yacni xaaladooda aan kormeeray oo qiimeeyey, qayladhaana dib ula laabtay degmada maamulka. Hadda maamulka iyo dhammaan wada socdo gudoomiyaha arrimaha bulshada, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ay la socdaan. Muxuu ahay dadkan gargaarka u baahan, yacni muxuu ahay loo gargaaro. Sidoo kale qaar ka mid ah barakacyaasha ayaa ka mahadceliyey deeqda uu soo gaarsiiyey maamulka deegaanka Garasbaaley. Walaalayaal, waa mahadsantihiin adduni aakhiro jasakala. Waxaan buriga aan korfadhinay bacayo walaalaheena noo keenay, waa u mahadcelinaynay magaalada oo Garasbaaley oo degmada aan fadhino. Waa magan Alle magan Rasuul, waan ni ducaynay wax kad badan idinka niga sugeynay, ilaahan ku sugeynay idinka niga inaan soo kaalmeysitin aan doonaynay. Ilmaha waa rafaadsan yihiin, dhib adduunya mar loo naqaayo, waa rafaadsannahay. Wax badan inaan niga sugeynay, ilaahan ka cabsaynay. Walaalnaheeya dhib u sheeganooya, Basraa ku imaaday, waa soo barakacay anigoo beertay falanaayo, dad soo ordaayo, caruur na soo jiidaayo beerta dhexdeeda iga imaadeen, oo eri haddana oo wiil eri daajinaya maal erigi wax ku dhaceen. Aniga beerahan kasoo baxay, gurigay haddaa ma ogi. Hadda inta waxaan taagan yahay 10 beri, markii imaanay roob naga dacay, abidii uninkoo banaanka jiifna roob naga dacay. Roobkii oraahno soo baxday waagii waa bari, ilaahan bariisi. Waxaan aadi goofeen aadi hooga canjeero iyo hooga aan kusoo qaatay, ilmihii aan siiyay. Aniga hadda saacadan lagu joogay 5 saac waa dhan tahay, oo calooshay hadda qofku waayo il uuma, calooshin dhuuxa iga xiran. Walaalayaalkay, waxaan nagu caabiya, waa gaajaysannahay, waa rafaadsannahay, gaajaanahayso ya dhaxanaana hayso, wax kasta waa u baahannahay. Ilmihii wax siinayna ma laha, magaaladii ma kasayno, meel aan owaadna ma laha. Waa dhib baysannahay, aada u dhibaysannahay. Waa musqul ma haysano, wax unanka haysano ma laha. Hadda meeshii unaga baranoyne saxaare ayoo ilmaha iyo unanka dhexdoyna waa buuxani, aada u dhib qabnaa. Alna soo caawiyo. Axmed Abuukar, Sabriye, Warbaahinta Qaranka.